ma noqo wuxuu noqo wuxuu ka hor imanaya godobka 188-aad ee dastuurka qaran kasta sidaa daraaddeed heshiis kasta ama resolution kasta oo ka hor imanaya in dastuurka qaranka soomaaliya ee soomaaliland waxa weeye waa nala point waxba kama jiraan arrinta labaad ee kale wasiirku siduu galay dastuurjin baa la galayo godob dastuuriya baa wuxuu dhigayaa jamhuuriyadda soomaaliland curdinkii waxay ku dhaqmaysaa siyaasadda dhexdhexaadnimada maadaama aynu nahay dalal la aqoonsan oo u baahan dhammaan meesha caalamka inaynu xuulafo galla waa dastuurjinin ay gashay ama hay tristan ay gashay xukuumaddii hore talina haddii curdinkii ku sii jirto iyaduna hay tristankiibay gashay arrinkaasina waa arrin dastuurkeenna iyo cadaawadda qarankeenna u abuurayo halis ku ah sidaa daraaddeed waxaa xalku imanaya meeryaha caalamka ama mandaqada geeska afrika ama aljasiira iyo meeryihii waaweynaa caalamiga ah ama galafka waxa maanta inoo meel maray golayaasha ayaa ansixiyey heshiiskaas wuxuu ka cunan yahay xukuumadda oo iyaduna meelmeeshay ku rogtay golayaashii wixii aanay iyaga laftooda hubsiinadu sameyn waa arrin keeni kara in golayaashu qaranku ee labada gole ay qiyaameeyeen uma joogto xukuumadduna ay qiyaamaysay welina aynu badji ku sii wada jirno maxaa xala waxaa xala in la keeno dhammaan documentariga uu kaga saqariyey heshiisyada la galay wasiirku si loo daba qabto looguna soo dubaalo saacaddii distoorga iyo maxaan ku lahaa xaynbaabkii socdeed.